حفلتنا وهي من سهر سراي أي أسوأ قسمين أورك هواين كقرن كيسلمر كان هي ترتن كعيارها يسدو كره هواين كدقن ك أي واحد يكد عدد دقمة بوندير أي قبل كبنادر مضاش مدرس عتي أي واحد عيار حي صبضن أي كل حمرتك وحها كلاه ناديك هواين كقرن كيسدو كره كوا نبضة وحينو قدام بين قوش الرعدي ناديك نبضة مضاش أي واحد كسو قيب قلي ما أمرك دقمة بوندير يسدو كره إنجنير عبد الرساق عثمان جلوة أهل تريها سري مدحوينها قرن ك قار كمدة قد dumi ku xogaynada gobolka banaadir madax ka socotay heeda kala duwan waxayna dhamaantood si wada jir ah u sheegeen in haweenka qaranka ay yihiin laf dhabarta bulshada sidoo kale waxa ay bogaadiyeen dadaalkay u ahaayeen bulshada waxa ballana message-kiina inaan gaarsiin doono madaxda wadanka ugu sareysa ee Allah uu dalow galaad ah waxaan isugu nimidnay isdhexgal iyo maxaa la yiraahdaa woman idols haweenka Soomaaliyeed in loo sameeyo een maxaa la yiraahdaa Britain oo ay ku bartamaan ama banooniga ama heesaha waa soo socdaan ama wax kasta oo umadu ay maartay ay loo dhigo koobab ayaa caa waxaan u maleynaa caa waxa jiray ciyaar horteen dhacday oo koobab iyo bilada lagu bixiyay marka waxaad u jeedaa dumarka inay roolka ay lahaayeen dagaaladu inta ay dhaceen roolka way wadeen anagu qurbaan ka nimiday ee dhowrilaad sanad laftigay qurba jiray waxa badbaaday oo aan isku xamanaa familada dumarku u badan yihiin oo gabdhuhu u maqan yihiin familka marka shan wiil u maqantaa ama lix wiil iyo marka hal gabar u maqantahay waxa lacag badan loo soo diri jiray marka hal gabar u maqantahay waxa nolol wanaagsana familada gabdhuhu u maqan yihiin hooyo abaalkeeda lama gudi karo abaayo abaalkeeda lama gudi karo gabadha noo dhaxday macaane aan leenaa abaalkeeda lama gudi karo waxa ku maasan gudoomiyaha degmada haweenka waxaan leeyahay waa kuwa wax qurxiya ma ahan kuwa wax dumiya een hay'adda aan ka socday SAC een waxay mar walba u taagan tahay inay caawiso een umada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa talaaleysan ee u baahan gacanta sidoo kale waxay wax ka qabataa howlaha dib u dhiska sida degmooyinka isqaas ahaan caruurta iyo haweenka iyo kobcinta iyo horumarinta afkeena hooye ee Soomaaliga een haweenka degmada Boqor ee sharafta badan dhalinyarada isbaartiga ciidamada amniga sugaya ee booliska degmada Boqor dhammaan ka soo qayb galayaasha iyo dhalinyarada iyo odayaasha waxaan asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh baad salaam ilaahay baa mahadda iska leh barnaamijkaani caawa halkan ka socdaahi waa barnaamij aad iyo aad dhaxalgal u ah waa barnaamij qurux badan ee waa isdhaxgalka bulshada waxaa halkan ku ciyaaray laba kooxood oo ururka qaranka ka socda oo gabdha ah galabta ciyaar xiiso badan ayaa halkan ka dhacday waxaa kale oo looga dhanleeyay barnaamijkaas raxal sidoo kale madasha waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka maama Batuule Sheekh Axmed Gabale waxayna sheegtay in ay sii wari doonto wacyigelinta haweenka ay u hayaan sidoo kale waxa ay ka dardaarantay la dagaalanka fikirka xaq jirka ah oo ay hoggaaminayso Waashay Zainab oo ah gudoomiyaha degmada oo ah gabar halgamaa oo sida taaybada iyo sharafta gabdhaha Soomaaliyeed oo maanta aan ugu martinay deegaankan hadii aan lahayn ururka haweenka waxaan uga mahadcelinaynaa sida sharafta badan qiimaha badan dowladnimada iyo wadaninimada ay ku dheehan tahay oo ay noogu soo dhaweysay degmada ay madaxda ka tahay Boqor magaalada Muqdisho gobolka Banaadir waxaan uga mahadcelinaynaa gudoomiyaha gobolka walaalkeen Cumar Finish oo ah duqa magaalada oo barnaamijkan oo ku saabsan wacyigelinta iyo isdhexgalka bulshada isla markaana ku saabsan doorka haweenka Soomaalida ay ku leeyihiin nabadaynta dalka la dagaalanka xaq jirka iyo ka hortagga qaran dumiska ogolaaday in aan degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan la qaybsanno annagoo ururka haweenka qaranka
oo sidna astaanta hoggaaminta awoweynaha Soomaaliyeed maadaama aan joogno caasimadda waxaa qorshaha ururka haweenka ku jira in la taakuleeyo gabdhaha Soomaaliyeed oo ka yimiday goobaha dagaalka in degmooyinka lagu soo dhaweeyo inay walaalahooda dhex galaan inay la qaybsadaan waxa ay haystaan inaan la takoorin inay dareemaan inay dadkooda iyo dowladdooda ay nabad kula noolaadaan iyaguna ay qayb ka noqdaan nabadgelyada aan raadinayno oo aan ka raadinayno bulshada Soomaaliyeed inuu qof walbaba kaalinta uu ku leeyahay uu qaato. Shirkan shirki ka horreeya waxaan ku qabannay degmada Shibis oo runtii aan uga mahadcelinayno madaxda degmada iyo madaxda ururka haweenka sida qiimaha badnayd oo inoo soo dhaweeyeen. Sidoo kale caawa waxaa nasiib u yeelanay Bondheerow Libaax oo ay joogaan halgamayaashii ugu waaweynaa ee haweenka Soomaaliyeed oo ay hoggaaminayso guddoomiyaha degmada Saynab iyo walaashay Ruqiyo oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Bondheere. Waxaa caawa maanta halka ka dhacay arrin aad u xiiso badan, arrin aan sugaynay waayo badan, waxa gabdhihii Soomaaliyeed ku tartameen haweenka qaranka waxa ay maalmihii dambe wadeen barnaamijyo lagu horumarinayo haweenka, waxaana lagu wadaa in dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir lagu qabto barnaamijyo waxtar u leh bulshada. Cabdillaahi Cabdirasaaq Aadan Cazaani, Star TV, Muqdisho.